شرح مدحوين كحجين كحزب معارض وطني أمبassador محمد علي أو عبدي أياك السوق قبل مناسبة لجسود ويني تاجر يال عصب أو هكامنا يشيخ البلد كقبل كني قبيلي دكتور عيسى الشيخ محمد والسمي يولي بتاجر يال كلا أو ترى بدن أو لوجو قبتي مناسبة هول كبوق إم مقالة ذني قبيلي مسؤولين تكلا إم مناسبة تاسيكو هليني وفتي قاسي أيا وحاكم بتها مدح أولو لها حزب وطني حمس عبد الرحمن خيري حلدبان لذا كلها وكيلة حزب قاسي حقيها مال يد عبد الرساق خليف سعيد صلوب إيا مرت الشرف كلا أو آد وترى بدن كمانان كميدة دادوينها كردق المقالة مدح ذا قبل كاني كبيلة أيا تاغيرا آن لو كلا حالين أموشي عمناها عصوب إيا قبل كاكسو جيدا أو كميد كي يهي مدحا أولو لها هير قران إيا حزب قاسي إيا عمناها كلا عصوب إيا قبل كاني كسو جيدا با قبيلي سيدي هرا لوغة دواجية دالي ربو شاكتاي إدقارا وما حدنا وحيو تشانسا وحيكا تشانسا وحيو حدان تهي دان تيدو halka ay ku jirto gobolka Gabeelay ma ihi kaliya inaan haal musharax baan haydaho waxaan musharax u ahay waxyaalo badan oo ka jira dalka Soomaaliland gaar ahaan gobolada galbeedka inaan wax ka qabto tabashii reer Gabeelow waxa ka codaysan xisbiga loo jiray udub udub maxaa ku haysaa jirada uu codaysan wixii isii gobolnimo daal riyaal tahay wixii isii afar degmo ayuu idiin magacaabay biyuhiidii soo saaray waxbarashada jaamacad buu idiin sameeyey agaasimayaaliya wasiiro fara badan baad ku lahaydeen isaaqnimaad ku xudayseen isaaqnimaad ku xudayseen maanta haddaad sacadmisanimo ku xudaysaan waxba helimaysan inta yaraha dheer waa waayeysan kol waa wada indhe kol waa yar waa wada indhe waxaa idiin sheegayaa waxaynu ku soconaa oo aynu doonaynaa isbeddel khayr qaba ilaahay haddii la yidhaahdo Gabeelayna waxaan ugu duceynayaa inuu ilaahay wax allaale u lahaa shaqaysatay uu siiyaa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash shee Gabeelay maanta duca ku dhacday annaguna waanu faataxaanay maraynaa ducada ilaahay hawu rigeeyo hawu guuleeyo horena waxaa looga rajo qabay siday Gabeelay yeeshay Soomaaliland u eegaanaysaa waa la hubaa waxbaanu diri waxaa halay igala soo hadlay ee magaalada Ceergaabo dhalinyaro reer Gabeelow bartaa ka shaqaynaysa waxayna waalimaada dhalinyarada dadku waxay yeeshaan annaga ayaan ka shaqaynay galbarye waanaga nadilisa maxay toolahay marka waxaan sheegayaa qolada reer kulmiye waa golob ha noo dhigina golobyo hore aan na gelisa baan ka bixi kara laanahay walaalayaa reer Gabeelow haddaynu nahay waxaa laynoo haystaa dad xoolo ah hadda xoolahaynu ugu jirnaa xisbiga kulmiye xoolaha ayaynu ugu jirnaa ninku hadduu saddex shay hadduu ku tashado adiga talaku uma taallo hadduu ku tashado inaanu ku tabin hadduu ku tashado inaanu ku tirsan hadduu ku tashado inuu kugu soo talagalo saddexdaa qofka laga helo xoolaha loo haystaa Gabeelay waxaa la yidhaahdaa waa gobol Sacad Muuse Muuse u xidhantay Muuse boqol baan la xidhnay waa la kaa olugu waxay nin Muuse waa la kaasi waxaanu nahay miyay isku bixinaysaa dhalinyaradeena maanta ka soo baxday dugsigeena sare qarax inay Gabeelay oo keliya shaqo ka hesho maya soomaa taasi taala ay xisbiga kulmiya ina la rabaan markay leeyihiin hudheelyaa laga kirayn markay leeyihiin Gabeelayaa la soo gelin markay leeyihiin waxbaanu diyaanaa waxa weeyaan inay aanan iyo waxaynan inaynan dhalinyaradeen shaqo ka helin meel aan ka baxsanayn Gabeelay ku ogaan lahayn maanta maalintaba ummadaba fadhiisan doona siyaasi wax ku cuna hadalkeena oo wax ku cuna danteena oo wax ku cuna shaqadeena u doonino oday dambe udaba fadhiisan meel inaan maanta dowladda shaqo ka doono waxaan udaba fadhiisannaa innaga codkeena goosanayna maanta reer kulmiye halka fadhiin baa lagu dirayaa reer kulmiye waxaan leeyahay Gabeelay waa magaalo Sacad Muuse laakiinse ma doonayno qabyaalad maxaa doonaynaa wadari waa wada indhe kol waa yar waa wada indhe waxaa idiin sheegayaa waxaynu ku soconaa oo aynu doonaynaa isbeddel khayr qaba ilaahay haddii la yidhaahdo Gabeelayna waxaan ugu duceynayaa inuu ilaahay wax allaale u lahaa shaqaysatay uu siiyaa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo meesha laga xukuma dalka kabar baan ugu duceynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat magaalada Gabeelay dad iscaal baa ku noolaa oo culimada mudnaa baa ku noolaa
magacyadeeda waxaa la odhan jiray ina sheekh hebel, ina macalin hebel, ina xaaji hebel, ina aawe hebel, laangara ma lahayn, lama kala sheegan jirin. Dad isjecelo culimo ayay ahaayeen, waa la wada leeyahay gabiley, cid gooni uma sheegan karto. Haddii cid u sheeganayso beeraha ugu mudan anigaa leh, halka laga soo gara magaalada anigaa leh. Arrintani ay jawaab u ahayd mid uu xisbiga Wadani kaga jawaabayo waa wadasheegashadii uu xisbiga Kulmiye ugu awood sheegan laayay maalmahan ugu dambeeyay xisbiyada mucaaradka ah ee gobolkani Gabiley. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, Fogaan Aragga, Xorta, Star TV, magaalada Gabiley.